magaalada Seattle aad bay u koreysaa 10kii sano ee ugu dambeeyay. Marka ay dad badan ku soo guuraan Seattle oo ay ubadkoodu ku qoraan dugsiyada dadweynaha Seattle, waxaa loo baahan yahay in dugsiyada la kordhiyo qaar ka mid ah dugsiyada sare ee ku yaala waqooyiga magaalada. Waxaa dhigata arday aad u badan intii loogu talagalay. Tan laguma heli karo jawiga waxbarasho aan rabno. Si buuxdhaafka loo yareeyo, dugsiga sare Lincoln ayaa la furayaa xilliga dayrta ee sanadka 2019. Wuxuuna qaadi karaa 1600 arday, waxaana lagu bixin doonaa barnaamijyada loogu talagalay ardayda tacliinta ku fiican. Sidoo kale dugsiyada sare ee Ingraham waxaa dhigan kara 500 oo kale oo arday. Dugsiyadan dheeraadka ah dartood waxaa la ansixiyay xuduudo cusub oo kala qaybinaya xaafadaha dugsiyada sare, si dugsiga sare ee Lincolnna arday qaar loogu qoro. Waxaa kaloo isbeddel loogu sameeyay xuduudaha dugsiyada sare ee Ballard, Roosevelt iyo Ingraham si laysugu dheeli tiro ardayda dhigata dugsiyada loona yareeyo saxmadda. Waxaa isbeddeladan la hirgelinayaa sanad dugsiyeedka 2019 ilaa 2020. Waxaanu raad ku yeelan doontaa meesha ardayda qaarkood lagu qori doono. Ardayda hadda bilaabaysa fasalka 9aad waxay toos u geli doonaan dugsiyada sare oo loo qoondeeyay xaafadooda. Ardayda galaysa fasallada 10aad ee degan xaafadaha dugsiga sare ee Lincoln waxaa lagu qori doonaa dugsiyada Lincoln, oo waxaa laga beddeli doonaa dugsigii sare ay hadda ku qoran yihiin. Ardayda galaysa fasallada 11aad ilaa 12aad wax isbeddela laguma samayn doono, oo dugsiyada ay hadda dhigtaan ayay waxbarashadoodu ku sii wadan doonaan. Ardayda dugsiga sare dhigata barnaamijka High Capable loo yaqaano iyo kuwa lagu barto 2 luqo waxaa isbeddelkani ku yeelanayaa raad kala duwan. Waxaad warbixin dheeraada ka heli kartaa shabakadda internetka ee